waxa maanta magaalada Borama laga furay hotel cusub oo lagu magacdaray Super Time, kaas oo laga hirgeliyay xafada shacabka ee magaalada Borama. Hotelkani ayaa waxa si rasmi ah xaray uga jiray duqa magaalada Borama Saleebaan Xasan Xadi iyo barsaabkixiiska gobolka Awdal Cawaale Axmed Faarax. Super Time ayaa waxa uu noqon doonaa hotel noocii soo ku cusub yahay magaalada, isla markaana sameyn doona cuntooyin ka duwan cuntooyinka ay sameeyaan hotelada Borama, sida sheegay mas'uuliyiinta hotelkani. Munaasabadda xariga laga jiray hotelkani ayaa waxa halkaas uu wariyay ka hadlay Mukhtar Daahir Jibriil, waxaana uu faahfaahin bixiyay adeegyada hotelkani si doona bulshada ku nool magaalada Borama. Waxaan soo dhaweynaa sida quruxda badan leh noogala soo qayb galeen xafladan furitaanka hotelka Super Time. Hotelka Super Time waa hotel aan ugu talagalnay inuu ka duwanaado noocii hoteladii hore magaalada ka furnaan jiray, maadaama hoteelada waaweyn iyo hoteelada yaryar hotelo u dhexeeya aanan jirin oo dadku ka heli karaan dhammaan adeegyada ay ka helayaan hoteelada waaweyn. Haddaan nahay Super Time, waxaanu bixinaynaa adeegyadeennu kaga duwanahay, cuntooyin aanu kaga duwanahay kuwii hore uga jiray magaalada. Duqa magaalada Borama Saleebaan Xasan Xadi iyo barsaabkixiiska gobolka Awdal Cawaale Axmed Faarax ayaa dhankooda soo dhaweeyay hoteelkani casriga ah maanta laga hirgeliyay magaalada Borama, iyagoona sheegay in hoteelkani uu yahay mid aad ugu baahnaa bulshada maadaama uu noqon doono mid u dhexeeya hoteelada hoose iyo hoteelada dabaqada sare. Waxaanu furmay waqtigii loo baahnaa runtii. Xagaagina waa nagu soo dhaweeyay kulan Jibuuti, waa laga imanayaa goob weliba dhalinyarta u dhow oo dhinac kasta ka soo bixi karaan bartankii magaalada, waa loo baahnaa runtii. Iyo dhalinyar ahaana waa eeriyooyinka ay u badnaayeen marka horeba meel ay fadhiistaan oo ay ku caweeyaan ay bunka ka cabaan, way u baahnaayeen ka cunteeyaan cuntada fudud lagu sameeyo oo day and night-da. Waan kugu soo dhaweynaa shaqada cusub ee ganacsi. Marka horeda xagga sharciyadu ma kugu naqaanay kola dad ganacsigiina soo gashay, ilaahay ha barakeeyo ayaan leenahay. Anigu kollay isbeddelkan ka arkayo ama jawiga ay ku bilaabantay, waxaan arkaa inuu yahay hoteel ku cusub noociisan magaalada, oo ilaa qaybtii dumarka oo gaar laga dhigo decorationkeedu dhammaystiran. Waxaan u arkaa qaybihii caweyska aroosyada weliba soo dhaweynta intana halka hore laisla gaarin, qaybtii soo dhaweyntu iyadana inay tahay meesha dhaqaale ahaanna inuu dadkii saacidayana aaminsanaa. Waxaan leeyahay shaqaalahan iyadoon weli hoteelkii la furin u carbisan adeeggii bulshada, waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Cid kasto Allah barakeeyo furata ganacsi xalaala oo rabo inuu wax ka helo, dadkuna ay ka helaan servicesda hablaha quruxda badan ka shaqaynaya iyo shaqaalaha kale badan ee ka heli doona shaqo. Talabaad oo ah dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shaqo abuurka ay cidbu ku dhalan, ganacsiga kumay dhalan, cidbu kumay dhalan, cid walba maalin bay bilowday ganacsiga. Sidaa daraaddeed in la ganacsado oo lacag la abuuro oo keliya dowladda iyo hay-adda iyo inaad ilmu shaqo geeyaan suginaadu shaqo abuuro noqoto, inaad noqoto loo shaqeeya, aad dadka doorato shaqeeya inaad noqoto waa wax wanaagsan. Sidaa daraaddeed inaad noqotaan business owner ood maanta business ood leedahay furto Mukhtar, oon kugu hambalyeynaynaa runtii, oon kugu garab taaganahay goobtan oo goob aad u wanaagsan runtii, oo ilaa wadadaa dheer ed aragtay laamida ay sida inta badan wax ka dhoweyn annagii xafiiskeeg iyo xafiiska Maayarka intaba loo dhow. Ugu hambalyeynaynaa meerada wanaagsan ee casrigeed furtay. Super Time ayaa waxa uu sidoo kale leeyahay qayb loogu talagalay qurxinta hablaha iyo diyaarinta goobtaas oo lagu magacaabo Classic Beauty Salon. Baxay oo ka mid ah mas'uuliyiinta hotelkani ayaa waxay faahfaahin ka bixisay adeegyada kala duwan ee dumarku ka heli doonaan qaybta qurxinta, waxaana ay tiri: kasta aroosad wax kasta oo baahato naga heli kartaa. Waxyaabahan qabanayna waxa ka mid ah kaaskiyoon hayno, timihiyoon nafaqeynayno, dabistii hadday tahay, xinnihii hadday tahay, steamkii jirka, decorationkii guryaha xalfadaha. Isu soo duba hoteelkani loogu magacdiray Super Time ayaa qaybkiisu waxa uu yahay mid ka duwan hoteelada magaalada Borama sida loo qurxiyay. Mustafa Araale, Eryal TV, Borama.